halkani waa City FM oo aad ka dhageysanaysaan 89 MHz. Jowhar iyo nawaaxigeeda aad naga maqlaysaan online-ka baraha bulshada iyo barta internetka aan ku leenahay ee cityfmsomali.com. kulow wanaagsan saaxiibyaal, maantiinba waa maalinnimo Khamiis ah, taariikhdu waxay tilmaamaysaa 10-ka bisha 2-aad December sanad 2020. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Saaka iyo Soomaaliya ee idaacadda City. Khudbada aad ku maqli doontaanna haddii uu eebbe ka raalli noqdo waxaa ka mid ah: madaxweyne Cali Guudlaabe oo shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada Hirshabeelle, dab baabi'iyey guryo dhowr ah oo ka kacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, shil khasaare sababay oo ka dhacay magaalada Khardo ee Puntland, ganacsiga magaalada Boosaaso oo dib loo furay, maamulka gobolka Banaadir oo dowladda Talyaaniga kala wareegay agab kala duwan, wasaaradda gargaarka Soomaaliya oo la wareegtay mashruuc loogu talagalay barakacyaasha Soomaaliyeed, xildhibaanadii xasaanadda laga qaaday ee Puntland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garoowe, mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland oo ka qayb galay shir ay soo qabanqaabisay wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyo howlgallo amniga lagu xaqiijinayay oo laga sameeyey magaalada Kismaayo ee Jubbaland. Khudbadaasi iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan saaxiibyaal barnaamijkan Saaka iyo Soomaaliya ee uu soo saaray saaxiibkay Cumar Guux, anigoo Abuukar Cali Cadaawana halkan idinkaga soo jeedinaya. Saaxiibkay Daacad waa uu farsameynayaa, balse intaasi oo dhan waxaynu ka horumarinaynaa wararka caalamka. Isla Cumar Guux, aad aad umaadsantahay Abuukar. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerar lagu dilay saraakiil ka tirsanaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo ay geysteen maleeshiyaad, ilaa iyo haatan aan la garanayn waxa ay yihiin. Saraakiishan ayaa loo galay waddada iyadoona risaas lagu furay, taasi oo ay xigtay in dagaal kooban halkaasi uu ku dhex maray. Hase yeeshee, maleeshiyaadka hubaysan ee soo weeraray saraakiishan halkaasina ku dilay ayaa ilaa iyo haatan la xaqiijin. Wararka ayaa sheegaya in weerarka ka dhacay inta u dhexeysa Gureceel iyo Ballanbal oo ka tirsan Galmudug, waxaana saraakiishan galinkii dambe la geeyey deegaan hoosaga Ballanbale iyadoona Saake la aasayo. Laamaha ammaanka Galmudug iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa degmadaasi waxay ka wadaan dadaallo ku aadan hubinta sida ay wax u dhaceen iyo cidda ka dambeysay iyo tirada rasmiga ah ee weerarkaasi wax ku noqotay, maadaama ilaa iyo hadda la sheegayo in rag qaarkood la laasan yahay kuwaasi oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa saacadihii lasoo dhaafay uu ka warbixiyey wixii halkaasi ka dhacay, isagoona sheegay in Galmudug ay ku hoolan tahay sidii ay u ogaan lahayd waxa sababay weerarkan iyo cidda ka dambeysa. Dhinaca kale, madaxda Galmudug weli kama aysan hadlin weerarkan lagu dilay saraakiisha ka tirsanaa militariga Soomaaliya, waxaana wararka la helayo ay sheegayaan in saraakiishan loo dilay sababo la xiriira aanuuyin qabiil. Dhinaca kalena, war qoraal ah oo lasoo dhigay barta Facebook ee wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa lagu yiri ciidamada ammaanka Galmudug howlgal baahsan oo ay ka wadaan deegaankii shalay falkaasi foosho xun uu ka dhacay waxay ku guuleysteen inay soo badbaadiyaan saraakiishii la weeraray qayb ka mid ah, iyagoo ku raad jooga kooxihii dilkaasi geystay si cadaaladda loo horkeeno. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya isrisaaseen xalay ka dhacday magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaasi oo dhexmartay ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana xalay rasaastan xoogan laga maqlay degmooyin dhowr ah oo ka tirsan gobolka Banaadir. Rasaasta ayaa dhexmartay ciidamo booliis ah iyo kuwa militariga ah, waxaana ay ka dhacday degmada Cabdulcasiis ee gobolka Banaadir, gaar ahaana aagga xeebta Liido. Ma jiro wax khasaare ah oo laga soo warinayo dagaalkan kooban oo dhexmaray ciidamadan ka wada tirsan dowladda federaalka Soomaaliya islamarkaana kala ah militari iyo booliis, waxaana wararku ay sheegayaan in lagu guuleystay in laga hortago inuu khasaare halkaasi ka dhasho. Soomaaliya iyo Talyaaniga ayaa heshiis ku kala saxiixday magaalada caasimadda ee Muqdisho, kaasi oo ah iskaashi u adeega baahiyaha labada dal ee markaasi ay qabaan. Heshiiskan ayaa waxaa kala saxiixday wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud Abuukar, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Talyaaniga, Marwo Emmanuel Dirre, iyadoo uu goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka xukuumadda Soomaaliya Marwo Qadiijo Maxamed Diiriye
ayaa saxiixday dhankeeda dokumentari kaalmo bani aadanimo oo ay markaasi dawladda Talyaaniga ku taageeri doonto dawladda federaalka ah ee Soomaaliya, kaasi oo loogu talagalay in lagu taageero dadka barakacayaasha ah ee ku kala dhaqan maamul goboleedyada dalka. Ugu dambeyn, qaar ka mid ah shakhsiyaadkii ku lug lahaa dilkii saynisyahankii ugu sarreeyay ee Iiraan ee nukliyeerka ayaa la xiray. Xuseen Amiir ayaa TV-ga Al-Alam waxa uu sheegay in uusan awoodin in uu faahfaahin dheeraad ah ka bixiyo arrintan sababo la xiriira amnigiisa awgeed, balse waxa uu sheegayaa in kuwa dilka geystay aysan ka baxsan doonin cadaaladda. Gudahana weygeynta saaxiibayaal, wararkii caalamka aan dibidin kugu celiyo Abuukareere iyo barnaamijka Saaka iyo Soomaaliya. Aadaad u mahadsantahay Cumar Guux. Aynu ku horeyno saaxiibayaal, sida hordhaca warka aad markaasi ku dhageysanayseenba, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaabe ayaa shir guddoomiyay shirka golaha wasiirada Hirshabeelle. Shirka waxa inta badan markaasi soo xaadiray siyaasiyaasha wasiirada Hirshabeelle. Waxa uu markaasi madaxweyne Cali Guudlaabe mid mid uga dhageystay waxa ay hadda u hayaan Hirshabeelle. Cumar Guux, warkaasi ha inoo faahfaahiyo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen ayaa shir guddoomiyay shirka golaha wasiirada Hirshabeelle oo ay soo xaadireen inta badan siyaasiyaasha wasiirada, wasiir ku xigeenada iyo wasiirro dowliyaasha xukuumadii waqtigeedu dhamaaday ee Hirshabeelle. Waxaana ujeedka ugu weyn ee shirkan uu ahaa dhageysiga warbixinno madaxweyne Cali Cabdullaahi Xuseen uu kaga dhageysanayay siyaasiyaasha wasiirada waxbarashada Hirshabeelle, xaaladda guud ee deegaanada ay ka arrimiso Hirshabeelle. Siyaasiyaasha wasiirada waxbarashada uu madaxweyne Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaabe ka dhageysay warbixinada ayaa kala ahaa wasiirka arrimaha gudaha, caafimaadka, amniga, warfaafinta, ganacsiga, boosada iyo isgaarsiinta, gargaarka ganacsiga iyo duulista hawada. Mid mid ayuu madaxweyne Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaabe uga dhageystay howlaha ay wadaan xubnaha kusimayaasha u ah wasaaradaha Hirshabeelle ee dhowaan madaxweyne Cali Guudlaabe uu ku dhawaaqi doono. Sida la filayo, waxaana arrimihii laga sheegay ka mid ah: kow, hannaanka amniga iyo xoojinta awoodda booliska oo agab iyo tababaro la isugu darayo, iyo samaynta ciidamo daraawiisha oo u gaar ah dowlad goboleedkan Hirshabeelle, kuwaasi oo ka qayb qaadanaya ammaanka deegaanada Hirshabeelle iyo wanaajinta xiriirka wada shaqeyneed ee ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda Hirshabeelle. Labo, si ambaqaadida dhismihii golaha deegaanka oo ay ku mashquulsanayd wasaaradda arrimaha gudaha. Saddex, u diyaargarowga doorashooyinka dalka oo ay martigelinayso Hirshabeelle xildhibaano matalaya baarlamaanka labada aqal oo deegaan doorashadoodu tahay Hirshabeelle. Afar, halista cudurka safmarka ah ee COVID-19 iyo dadaaladii wasaaradda caafimaadka ay ku bixisay yareynta iyo ka hortagidda cudurkaas. Shan, samaynta ganacsi ee ku foogan cudurka COVID-19 iyo fatahaadaha bubiga Shabeelle oo jaray wadooyinka muhiimka u ah isu socodka ganacsiga Hirshabeelle, kaasi oo sababay sicir barar baahay. Qodobadaasi iyo kuwa kale ayaa lagu gurufayay shirkan oo ahaa mid ahmiyad gaar ah uu siinayay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaabe si uu u helo xogo rasmi ah oo ku saabsan xaaladaha guud ee deegaanada Hirshabeelle. Waxaana dhageysiga warbixinada kadib, madaxweyne Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaabe ayaa ku adkeeyay siyaasiyaasha golaha wasiirada gudashada howlaha iyo waajibaadyada horyaalla si dadka ku nool dowlad goboleedkan Hirshabeelle ay u helaan adeegyadii dowliga ahaa ee ay mudnaayeen. Cumar Guux, Raadiyaha iyo TV-ga City, Jowhar. Aadaad u mahadsantahay Guux. Puntland, magaalada Khardo waxaa markaasi ka dhacay shil sababay khasaaro. Maxay tahay khasaaradaasi? Se shilkaasi maxaa keenay maahir tawakkal? Shil gaari oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Puntland u taqaana Karkar. Shilka ayaa si gaar ah waxa uu ugu dhacay magaalada Qardha ee gobolkaasi kadib markii ay isku dhaceen mootada bajaajka ah iyo gaari yar oo raaxa ah. Inta la xaqiijiyay, laba qof oo labadooduba kala ahaa wadihii mootada iyo gabadh saarnayd, waxaana dhaawac xoogan uu soo gaaray gabadha oo xaalad adag gashay, laguna dabiibayo mid ka mid ah
isbitaalada ku yaala magaalada qarna ee gobolka Karkar. Waxa goobta isaga baxsaday. Sida aan warka ku hayno wadihii gaariga raaxada ah ee shilka la galay mootada bajaajka. Wali ma jiro qasaare intaasi dhaafsan oo la soo sheegayo. Maahir Cabdi Isxaaq, Raadiyo Television City, magaalada Jowhar. Aad aad umahadsantahay Maahir. Ganacsiga magaalada Boosaaso oo maalmahaniba ay ka taagnaayeen muran kadib markii uu sicir barar ku yimid lacagaha doolarka, isla markaana dadka markaasi ganacsatada ah ay diidayeen lacagta shilinka Soomaaliga ah, ayaa madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani waxa uu markaasi amar ku soo saaray in dib loo furo suuqyada markaasi Boosaaso, isla markaana la shaqeysiyo lacagta shilinka Soomaaliga. Shalay ayaa dib loo furay qaybo ka mid ah suuqyada waaweyn ee magaalada Boosaaso. Zakariye Cismaan Cabdi Zaki loo warbixintan ha inoo faahfaahiyo. ganacsiga magaalooyinka tirsan maamulka Puntland ayaa dib loo furay iyadoo maalmihii u dambeeyay uu xirnaa inta badan ganacsiga maamulkaasi ee Puntland. Qaar ka mid ah ganacsatada magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa sheegay in furitaanka suuqyada uu yimid kadib markii amar uu ku bixiyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani in la furo ganacsiga lana qaado lacagaha shilinka Soomaaliga ah. bangiga geeyaan wixii door hayaan la isku bedelo marka runtii qodobkaas aniga muhiim bii la noqdo shakhsiyan in waxa weeye bangigu lacagti u bedelo oo sarifo sarifki la xareeyo marka aad dhawto suuq isugu dheelni tirmo cashka iyo dollarku sida darteena dadka danyarta oo masakiinta oo u badan cashka isticmaalana ay cashki waxa weeye ay u shaqeeyo waxa la yimid madaxa meel ka sareeyso la taabta ma jiraan mudana madaxweyne aad baad u mahadsantahay waa qaadanay waxa weeyeen go'aanka soo jeedisay shacabkana waxaan rabaa inaan u jeediyo in amarka madaxweynaha la qaato ama wiirti ka soo baxday madaxda maamulka goboleedka Puntland oo ugu horeeya madaxweynuhu runtii hadalka badan meeyo waxaan leeyahay madaxweynuhu waa salaaman yahay shacabka Puntland waxaan soo dhaweynaynaa go'aanka madaxweynaha ka soo baxay Puntland hadaan nahay dhalinyarada ka ganacsata ee suuqa waan soo dhaweynaynaa go'aanka madaxweynaha oo u jeedaan saaka anagu waan noo furayaa suuqa ee meheraday oo noo furay yihiin walina waxa waaye waxaan ka warsugaynaa luguma filna hadalka uu madaxweynuhu ku hadlay waxaan ugu filan digreeta soo baxda oo cad oo lagu bayaaninayo inay doolarku bangiga qaadanayo cashkana qaadanayo min maanta waxa dadan soo furan yahay waxa weeyaan maanta soo adeegannaa dhamaan soo furan yahay waxa kaliya xidhan waxa weeyaan shirkadaha waaweyn ee kaliya xidhan ganacsiga yar kale oo furan yahay suuqa dalka kale oo jeedan oo furan yahay madaw maalmahan xidna suuqu aad iyo aad baan soo dhaweynayaa ma sha Allah suuqa oo jeedan maanta aad buu furan yahay muddo isbuuc ah waxaan maleynayaa waxa ku jiray jahwareer iyo qalalaaso keenta lacagti socon weyday saa darteed marka waxaan soo dhaweynayaa go'aankii ka soo baxay madaxweynaha furitaanka ganacsiga magaalada Boosaaso ayaa waxa uu ku soo aadayaa kadib markii madaxweyne Dani uu amar ku bixiyey in la furo ganacsiga oo maalmihii u dambeeyay hakad galay diiditaanka lacagaha shilinka Soomaaliga awgii. Zakariye Cismaan Cabdi, Raadiyaha iyo Telefishinka City, magaalada Jowhar. Aad aad umahadsanta Zagilof. Dib markiisii hore ka bilowday koronto ayaa baabeeyey ilaa iyo 5 guri. Dabka ayaa waxa uu markaasii ka kacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda jaamacadaha ee degmada Hodan. Cumar Guux warkan marka la sii faahfaahiyo. Dab ayaa ka kacay guri ka mid ah kuwa ku yaalla magaalada Muqdisho, gaar ahaana gudaha degmada Hodan, kaasi oo geystay khasaarooyin kala duwan. Qaar ka mid ah dadka ka agdhowaa guriga uu dabka ka kacay ayaa bilaabay iskaashiga dhanka deminta dabka ah, balse tabartooda iyo dabka halkaasi ka kacay oo aanan isku dhigmin ayaa sababtay in uu sii fido, isla markaana gaaro ilaa iyo 5 guri oo ka agdhabaa halka uu dabka ka kacay. Gaadiidka dabdabiska maamulka gobolka Banaadir ayaa gaaray goobta uu dabka ka kacay daqiiqado kadib, waxa ay ku guuleysteen baqtiijinta dabkan. Dabkaanu gurigaasu ka kacay aad u jeedo, gurigaanu qabadsiiyey, gurigaas guri ku sii xigu qabadsiiyey, ma garad meesha waxaa ku baabaday 4 guri iyo hantidii taalay. Dadkaana guryahan degan waa dad masaakiin, noloshaa lala diraya bariiskii si ay ugu heli karaan, gurina ma dhisan karaan,
ilaa kuma darnaada isla maan kale qof xawooda oo hadar dirba wixii ka halaabay samaysan kara ku jiro hadaya wuxuu qaban kara waayay oo wax su'aala yaa wuxuu qaban kara alhamdulillah shukr rabbil alamin qadna oo ma dhaawac min qadna oo ma dhiman kana wuxuu ka koobnaa afar qol kana wuxuu ka koobnaa malaha 12 qol ma garatay 12 qol ka oo ka badnaa malaha 20 dhaw qol ka koobnaa kana wuxuu ka koobnaa afar qol iyo shan qol wax saas oo nadii jikadoodi alaabtoodi wuxuu ka xagee wuxuu ka koobnaa afar qol iyo jikadoodi alaabta dadka guriyaha markay bas beeleen oo qiiqi jingadii dhulka la dhigay oo qiiqi meel soo mara male bajaajta xirtay baabuura xirtay waxba xiray baa lahaa anigoo beerta gudaha ku jira waxaa soo aranay qiiq baxayo qiiq baxay markaa soo aranay guriga geeska markaa dabka qabsaday inaan ku gubinaa rabnaan galno waxaan ku soo deynaa alaabii alaabii markaa ku soo deynaa dabkii kale nagu soo qabsaday guriga labaad markaa qabsaday kii saddexaad oo sii qabsaday kii afaraad oo sii qabsaday waxaan ku gaarnaa waayna jeengadii iyo wixii meesha ku burburka bacdan dabdamiskii mar la baabeeyay umaadan oo wixii oo bir loo bixiyay la waayay oo lagu gubtay soo galaan inta badan magaalada caasimadda ee muqdisho waxaa ka kaca dabab geysta khasaarooyin hantiyadeed oo inta badan maamulka gobolka banaadir uu sheego in uu caabinayo dadka ay guryaha ka gubteen cumar guux raadiyaha iyo tv ga city jowhar aadaad umaasantahay guux markaana wasaaradda gargaarka Soomaaliya ayaa la wareegtay mashruuc loogu talagalay barkacyaasha Soomaaliyeed maxuu yahay mashruucaasi maahirta wakal warkaad marka laha eego wasaaradda gargaarka xukuumadda Soomaaliya oo shaacisay in ay la wareegtay mashruucyo loogu talagalay in lagu caabiyo dadka barkacyaasha ah ee ku dhaqan guud ahaan dalka gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho wasiir Khadiija Maxamed Diiriye iyo wasiirka warfaafinta Soomaaliya ayaa shaaciyay in deeq timir ah halka soo gaartay lana gaarsiin doono barakacyaasha ku sugan gobolka Banaadir waxaana ay u mahadceliyeen hay'adaha ka qayb qaadanaya caabinta dowladda gaar ahaan dalka ay soo barakiciyeen colaadda iyo ku dhufatay qaybo ka mid ah Soomaaliya in ay soo socoto timirtan soo gaaraysa gobolka Banaadir degmooyinkiisa gudoomiye kuxigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir markasta waxaan ka shaqaynaa oo gudoomiyahana gobolka duqu magaalada Muqdisho og yahay wixii ku saabsan wixii loogu talagalay gobolka Banaadir maanta 300 oo tan oo timira oo halkan soo gaartay looguma talagalin gobollada kale laakiin waxaan ku ballansannahay wixii horumar ah ama dalka oo dhan laga sameynayo inaan isla bilowno mashaariicdaas 2022-ka haddii allah awoodda la ogolaado waxaan jecelnahay inay dadkii munaasabka u ahaa oo wasaaraddan wasiir xigeenka uu la sii dhammaystiro gobolka iyo markaska iyo ururka iskaashiga dadkii munaasabka u ahaa degmooyinka inay gaarto waxaana rajaynayaa haddii allah awoodda la ogolaado in intaa iyo ka badan uu noqon doono waxqabadka iyo wada shaqaynta ururka islaamka iyo markas malik salmaan falaaqada insaaniga bini-aadamnimo soomaalida iyo sacuudiga oo ah tan maanta aan halkan aan u joogno walaalaha sacuudigu in badan ayay nagala qayb qaateen mashaaricdan oo kale mar kale waxaan isleeyahay markaskani wuxuu un qayb ka yahay xoojinta walaalnimada waan ku hambalyeynayaa waana ku ammaanayaa jazaakumullahu khayran axsan jazaa walaalaha soomaaliyeedna way ogyihiin waana gaari doontaan dadka baahan iyo dadka u baahan ee muxtaajiinta baahan waxaanan rabaa in Malik Salmaan Relief Agency inay sii laban laabto deeqaha iyo shaqooyinka ay Soomaaliya ka qabtaan waanan runtii mar kalena waan u mahadcelinayaa waxaan rajaynayaa inay waqtiga ugu habboon ay gaari doonto deeqdani dadkii u baahnaa ee loogu talagalay waxaan mar kale u mahadcelinayaa shaqaalaha
حول وذين هذا هي مرحلة إيو مرحلة ملك سلمان ريليف إيجنسي وشقوين يحول بدن فكان كسوق عليه هي أذكر الدون أو جرجارة كحول قال ذلك أي هوري أقصو قيب قاطي عابين تبلشد الصوماليات يو هذا وذا سيدا أي أقرب استاجي لهايين أمد الصوماليات ماير عبد إسحاق راديا أي تلفزيون كسيتي مقالة جوار هذا دو ماتسن تاي ماهر خيبي ده حي برامج كساكي يو صوماليا جنسل سوغارني ساحبيان ميل كستا أجوكتان نمالي ونقصن أي نهو دي دين كلا نهي سيتي اف ميت سيتو سهنوغا مخلصان سيديتن يو سقال ميغ هارتس جوهر يو نواحي جيدا أولاين كبرها بلشدا يو برتا انترنت كان كلا نهي سيتي اف ام صومالي دوت كوم مركانا أن دي بدين كوكو عليو وراركا عالم كا يو ساحب كي عمر جوح هذا دو ماسن تاي أبوكر warar dheeraad ah ayaa kasoo baxay weerar lagu dilay Israa'iil ka tirsan ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya oo ay geysteen maleeshiyaad ilaa iyo haatanan la garanayn waxa ay yihiin Israa'iishan ayaa loo galay wadada iyadoona risaas lagu furay taasi oo ay xigtay in dagaal kooban halkaasii uu ku dhaxmaray hase yeeshee maleeshiyaadka hubaysan ee soo weeraray Israa'iishan halkaasina ku dilay ayaa ilaa iyo haatan la xaqiijin wararka ayaa sheegaya in weerarka ka dhacay inta u dhaxeysa Gureel iyo Balanbalo ka tirsan Galmudug waxaana Israa'iishan galinkii dambe la geeyay deegaan hoosaga Balanbale iyadoona saakay la aasayo lamaha amaanka Galmudug iyo ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya ayaa degmadaasi waxay ka wadaan dadaalo ku aadan hubinta sida ay wax u dhaceen iyo cidda ka dambeysay iyo tirada rasmiga ah ee weerarkaasi wax ku noqotay maadaama ilaa iyo hadda la sheegayo in rag qarkood laasan yahay kuwaasi oo ka tirsan ciidamada dawladda federaalka ah ee Soomaaliya wasiirka warfaafinta dawlad goboleedka Galmudug ayaa waxa saacadii la soo dhaafay uu ka warbixiyay wixii halkaas ka dhacay isagoona sheegay in Galmudug ay ku hoolan tahay sidii ay u ogaan lahayd waxa sababay weerarkan iyo cidda ka dambeysa dhinaca kale madaxda Galmudug wali kama aysan hadlin weerarkan lagu dilay Israa'iisha ka tirsan militaryga Soomaaliya waxaana wararka la helayo ay sheegayaan in Israa'iishan loo dilay sababo la xiriira aanu yin qabil dhinaca kale war qoraal ah oo la soo dhigay barta Facebook ee wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa lagu yiri ciidamada amaanka Galmudug howlgal baahsan oo ay ka wadaan deegaankii shalay falkaasi foosho xun uu ka dhacay waxay ku guuleysteen inay soo badbaadiyaan Israa'iishii la weeraray qayb ka mid ah iyagoo ku raadiyooga kooxii dilkaasi geystay si cadaaladda loo horkeeno warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya isrisaaseen xalay ka dhacday magaalada caasimadda ee Muqdisho kuwaasi oo dhaxmartay ciidamo ka wada tirsan dawladda federaalka Soomaaliya waxaana xalay rasaastan xoogan laga maqlay degmooyin dhowr ah oo ka tirsan gobolka Banaadir rasaasta ayaa dhaxmartay ciidamo booliis ah iyo kuwa military ah waxaana ka dhacday degmada Cabdulaziz ee gobolka Banaadir gaar ahaan aagga xeebta Liido ma jiro wax khasaare ah oo laga soo wariyay dagaalkan kooban oo dhaxmaray ciidamadan ka wada tirsan dawladda federaalka Soomaaliya isla markaana kala ah military iyo police waxaana wararku ay sheegayaan in lagu guuleystay in laga hortago inuu khasaare halkaas ka dhasho Soomaaliya iyo Talyaaniga ayaa heshiis ku kala saxiixday magaalada caasimadda ee Muqdisho kaasi oo ah iskaashi u adeega baahiyaha labada dal ee markaas ay qabaan heshiiskan ayaa waxaa kala saxiixday wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud Abuukar iyo wasiir ku xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Talyaaniga Marwo Emmanuel Dirre iyadoo uu goobjoog ka ahaa ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumadda Soomaaliya Marwo Qadiijo Maxamed Diiriye ayaa saxiixday dhankeeda documentary kaalmo bani aadanimo oo ay markaasi dawladda Talyaaniga ku taageeri doonto dawladda federaalka ah ee Soomaaliya kaasi oo loogu talagalay in lagu taageero dadka barakacayaasha ah ee ku kala dhaqan maamul goboleedyada dalka ugu dambeyn qaar ka mid ah shakhsiyaadkii ku lug lahaa dilkiisa inasiyaankii ugu sarreeyay ee Iran ee nuclearka ayaa la xiray Xuseen Amir ayaa TV-ga Al Alam waxa uu sheegay in uusan aboodin in uu faahfaahin dheeraad ah ka bixiyo arintan sababo la xiriira amnigiisa awgeed balse waxa uu sheegayaa in kuwa dilka geystay aysan ka baxsan doonin cadaaladda gudahana weega inta saaxiibayaal wararkii caalamka aan debidin kugu celiyo Abuukar Eere iyo Ibrahim Iska Saaka iyo Soomaaliya aadaa dumaasanta guux
maamulka gobolka banaadirna waxa ay markaas dawladda talyaaniga kala wareegeen agab kala duwan kuwa oo markaas loogu talagalay in markaas lagu damiyo dabka marka ka kaca guryaha qaar ee magaalada Muqdisho agabka ayaa waxa ay markaas u badan yihiin gaadiidka markaas loo yaqaan nooca dabdamiska ah maadaama mararka qaar ee markaas magaalada Muqdisho ay ka kacaan dab markaas geysta khasaaro hantiyadeed inta badan Umar Guux warkaan marka la hayno eego maamulka gobolka Banaadir ayaa qalab wax looga qabanayo waxa uu kala wareegay saraakiil ka socotay mid ka mid ah dawladaha garabka siiya Soomaaliya gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqo Muqdisho Umar Maxamuud Maxamed Umar Finish ayaa saraakiisha sarsare ee cutubka dawladda Talyaaniga ka jooga Soomaaliya kala wareegay deeq ka koobneed agab dabdamis iyo doon kuwaasi oo loogu talagalay in lagu xoojiyo howlaha gurmadka degdega ah ee dabdamiska gobolka Banaadir gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqo Muqdisho Umar Maxamuud Maxamed Umar Finish iyo gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta gobolka Basmo Caamir Shakeyti ayaa dawladda Talyaaniga uga mahadceliyay agabkan ay soo gaarsiiyeen iyo taageerada ay la garab taagan yihiin maamulka gobolka waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ciidanka Talyaaniga cutubka ka jooga magaalada Muqdisho sida wanaagsan ee xiriirka nagala dhexeeya hadaan nahay maamulka gobolka Banaadir ee mar walba ay u garab taagan yihiin dhanka arrimaha bulshada howlo badan ay ka soo qabteen magaalada hadday noqon lahaayeen dadka dhibaateysan gurmadkoodii ay u geeyeen raashin hadday noqon lahayd tababarada hadday noqon lahayd gurmadka degdega caafimaadka MCH-yada garoomada isboortiga wadooyinka sidoo kale qayb ayay ka qaataan aadan ugu mahadcelinaynaa haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir xiriirka wanaagsan oo nagala dhexeeya waxaan idin leeyahay ku soo dhawaada magaalada Muqdisho aqalka dowladda hoose waxaan rajaynaynaa xiriirkeena inuu intaas ka sii bato waxaan rajaynaynaa inaan gacan weyn ka geystaan dadka ku nool magaaladaaneeti aad iyo aadan u soo dhaweynaa halkan noogu yimid ayagoo noo wada daaq taliyaha ciidamada midowga yurub ee soomaaliya iyo madaxa simic yurubiyaanka runtii waxa ay ka geysteen qaybta gurmadka degdega ah gacan ayay ka geystaan mar walba haddeertaana waxa ay keeneen doontaan hadda gadaasheeda ah iyo qalabka ay ku labistaan yani tiimka ama kooxda dabdamiska runtii ma aha markii ugu horreysay oo ay na soo gaarsiiyaan yacni kaalmada noocan oo kale ah doontaan waxaa loogu talagalay marka ay yimaadaan xaalada degdeg ah oo daadad iyo waxsaas ay dhacaan isla markaas daadadkaas ay waxyeeleeyaan bulshada in kooxdan u tababaran hawshaasu ay si degdeg ah ugu gurmadaan dadka ayagoo markaas yacni doontaan isticmaalaya doontaan marka talagalkeedu waa sidaas maadaama ay yihiin yacni dadka ama kooxda u tababaran wax kasta oo xaalad degdeg ah oo khatar ku ah bulshada ama ha ahaato dab kacay ama ha ahaato daadad ama ha ahaato guri soo dumay ama ha ahaato masaa'ib kale oo si kale u timid waa iyaga ayaa ugu tababaran yacni gobolka Banaadir runtii waxyaaba badan oo hore u dhacayna way ka hortageen way badbaadiyeen wax kasta oo dhici karana diyaar ayay u yihiin inay ka hortagaan runtii maadaama waxyaabaha yacni ay u baahan yihiin yacni kooxdan aynan ka xaqabtirnayn xagga dhaqaalaha iyo qalabkaba cid kasta oo sida kooxdan ama tiimkan oo kale gacan ka geysata ayaan mataqaana soo dhaweynaynaa waana uga mahadcelinaynaa tiimka European Union iyo yani Talyaaniga dadaalka ay mar walba la garab taagan yihiin maamulka gobolka Banaadir gaar ahaan kooxda dabdamiska Umar Guux raadiyaha iyo TV-ga City Jowhar mahadsanid Umar mas'uuliyiin ka tirsan Jubaland ayaa waxa ay markaas ka qayb galeen shir ay soo qaban qaabisay wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya shirka
oo diirada lagu saaray dakhliga muwaadinka Soomaaliyeed ayaa waxa markaas ka qayb galay masuuliyiin kala duwan oo ka tirsan Jubaland iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Mahad Muuse Mahdi Mahad Arkay warkan haasi faahfaahiyo. Wasaaradda Maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Kismaayo ee caasimadda Kumeelgaarka u ah dowlad goboleedka Jubaland ka daahfurtay sharciga dakhliga muwaadinka Soomaaliyeed. Shirka ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah xildhibaano, wasiiro ka tirsan maamulka Jubaland, qaar ka mid ah ganacsatada ku dhaqan Kismaayo, iyo qaybaha kala duwan ee ururada bulshada reerka ee Jubaland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Jubaland, Sulaymaan Maxamed Maxamuud, ayaa tilmaamay muhiimadda sharcigan oo u leeyahay muwaadinka Soomaaliyeed, waxaana ugu shaaciyay waxa uu waddanku ku horumari karo dakhliga, si uu hadalka u dhigay wasiirka. Waxaan soo dhaweynayaa mar koowaad iyo mar labaad ku soo dhawaada dowlad goboleedka Jubaland, marti kuma tihiin, haddee waa magaaladiinnii labaad. Sidaas laaligeed howlihiinnana waxaan leenahay Ilaahay idiin fududeeyo. Ruux walbaba waxaan maxaa tiraahdaa ku boorinaynaa in si maxaa tiraahdaa laafuran ah oo niyasami ah oo maskaxdu joogto maxaa tiraahdaa xaadirka tahay in lagu falanqeeyo arrimahaas. Intaas ayaan idin farayaa. Midda kale waxaan u baahannahay in waqti walbabaaba canshuurtu maxaa tiraahdaa in ninka muwaadinka qofka muwaadinka uu bixiyo canshuurta waa muhiim, maxaa yeelay waxaa wax loogu qabanayaa bulshada. Bulshada haddaanan canshuurta aysan bixin, haddee kaabiyaasha maxaa tiraa dhaqaalaha iyo maxaa tiraahdaa waxyaalaha muhiimka lama samayn karo. Mahad Muuse Mahdi Mahad Arkay, raadiyaha iyo TV-ga City, magaalada Johor. Aad aad u mahadsan tahay Mahad. Sideedii xildhibaan ee xasaanada laga qaaday ee Puntland ayaa shir jaraa'id waxa ay markaasi ku qabteen magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland. Maxay uga hadleen shirkaasi? Cumar Guux. Waa xildhibaanadii xasaanada laga qaaday ee ka tirsanaa dowlad goboleedka Puntland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garoowe ee maamulkaasi, waxaana ay tilmaameen in halka qaadistaas iyadoo ahayd mid markaasi wax kama jiraan ah, haddana loogu daray in loogu hanjabo in dacwadahooda loo gudbiyey maxkamadaha caalamiga ah ee dowlad goboleedkaasi Puntland. Xildhibaanadan oo ka kooban ilaa iyo 8 mudane ayaa waxa ay sheegeen inay sugayeen in maxkamad la horgeeyo, hase yeeshee baraha bulshada ay ku arkeen warqad markaasi iyagu loogu sheegayo in xukunkooda la wareejiyey. Xildhibaanadaasi ayaa ka sheekeeyey arrimahaasi iyo arrimo kale oo dhowr ah. Arrintaasi marka way dhacday, annagu waxaan aaminsanay in ciqaabta xeerarkii meesha ka soo jeediyey inayan wax sal yeeraada lahayn, laakiin waa ku aamusnay. Waxaan u aamusnay ujeeddada iyadu waxay ahayd maxkamadda markii la tago wixii sharci aad u leedahay inay waxaadan u lahayn, insha allah halkaas ay ku kala cadaanaysaa. Waxa weeye markaa sida dastuurka qodobka 27 uu qabo farqadiisa afraad, qofka haddii la eedeeyo wuxuu sheegayaa qodobkaasi in 48 saac gudahood maxkamad lagu horgeeyo. Anagu waxaan sugaynay in maxkamaddii nala horgeeyaan sugaynay, mana dhicin. Haddii waxa weeye sagaalkii taariikhdu maanta waa sagaalkii waa toban Soomaa maanta, sagaalkii bishii 12-aad baan Facebookyada waxaanu ku aragnay warqad la leeyahay xukunkiinii waxaa loo wareejiyey idaari. Ma garan karno sababta loogu wareejiyey. Waxaana gelaya garyaqaanka dowladda, xeer ilaaliyihiina soo eedeeyeyna oweysiin baa la siiyey, oo waxaa la yidhi ninkii dhammaa oo kiiska inuu soo bandhiga laga sugayey kaanama isagoon kiis soo jeedin baa laga dhigay ogeysiin baa la siiyey. Ummadda marka waxaan u sheegaynaa in arrintaas bal wixii sharciyaqaana iyo wixii saaxibulcaqli ah inay arkaan waxa ku jira. 48 hours baa xaq loo lahaa in la horgeeyo maxkamadda eedeyntii uu soo jeediyey nala ku caddeeyo. Ma dhicin. Sagaalkii bisha ayaa waxaa la soo saaray iyadoo leeyahay idaari baa laga dhigay. Garyaqaanku dadku u doodayaan anagu ka mid nahay oo dowladdii anaga ah Soomaab garan, annaga iyo garyaqaankana wax naga dhexeeya ma jirto, ciqaabuu nagu soo oogeyna ma jirto.
meel uu kiiskan ka soo galana ma garan karno. Waxaan la mudeeyay 10-ka bisha 2-aad 2020. Ummaddu waa garan kartaa 10-ka bisha 3-dii bisha ilaa 10-ka bisha inta u dhaxaysa, taas oo dastuur ku tumasho cad ah. Waayo dastuurku waa idiin sheegay 27-aad 4-aad 4 waxay sheegaysaa waa ku celinaya. Waa ku celinaya 48 hours in maxkamadda lagu horgeeyo qofka la soo eedeeyo. Marka waxa weeye sidii la rabo baa laga yeelayaa. Waxaan u qabannay wareysigan u bixinaynaa inaan caddeyno arrimaha, arrimo badan oo la xiriira arrimihii socday. Waxaan caddeynaynaa inay been abuur tahay warqad inaan u gudbinay maxkamadda sare sida laga sheegay miidiyaha, oo maxkamaddu ay ku been abuuratay mudanayaasha la xiriira dacwadaani. Wax warqadana aanan u gudbin maxkamadda. Waxaa kale oo aan caddaynaynaa dacwadana ku soo eedeeyey inaysan oo aan waafaqsanayn markeedii horeba hanaanka eedeynta sharciga ah. Waxay ahayd dacwad ciqaab ah sida xeer ilaaliyuhu baarlamaanka hortiisa uu ka jeediyey kagana dooday. Taasina waa tan keentay in xasaanadii mudanayaasha muran la geliyo. Haddana waxaa muuqata inay tahay dacwad idaari ah ama dacwad maamul, taasna waa jaf sharci oo jafafkii hore sharciga la raacinayo oo lagu tumanayay oo ay maxkamadda sare gelayso samaynaysana. Sidoo kale waxaa ka muuqanaysa in sharciga loo isticmaalayo sidii la doono. Arrintaas waa muhim in la caddeeyo oo ummadda loo caddeeyo. Waxaa iyana muhiba oo qodobka saddexaada in la caddeeyo inuusan ikhtisaas u lahayn jaryakaanka guud dacwadana loo haysto, oo xeerlaalintu ay u jeedisay dacwad ciqaabeed inay tahay. Waana sidii markii horeba aan xusay tan keentay in xasaanadda mudanayaasha laga hadlo waa falkii uu nagu soo ooyay xeer ilaaliyuhu. Annaga wax naga dhexeeyey jaryakaanka guud iyo annaga ma jirin. Jaryakaanka guud wuxuu difaaco u yahay sida dastuurka ku xusanba, wuxuu difaaco u yahay dowladda. Dowladduna waxay ka kooban tahay awoodo saddex ah. Jaryakaanka guud marka inuu dacwadeedii soo farageliyo oo la yiraahdo waxay dacwaddu ka dhaxaysaa mudanayaashii lasoo eedeeyey ee jaryakaanka guud, waxaan u aragnaa inay tahay jaf sharci oo jafafkii hore iyo khaladkii hore la galay la raacinayo. Waxaa iyana muhima in la caddeeyo oo khaladaadka muuqanaya ka mid ah xeerlaaliyaha guud oo la soo eedeeyey waxa uu ku leeyahay warqadda ka soo baxday maxkamadda sare. Ogeysiin oo warqadda ku leeyahay taasoo baal marsan shuruucda iyo xeerarka dalka u yaalla, caddaynaysana in aanan wax dambiye gelin mudanayaashaan, aysan wax dambiye gelin arrimaha dacwadda la xiriirana ay ahaayeen arrimo siyaasadeed. Waxaa muuqanaysa inuu xeerlaaliyuhu doonayo inuu ka xeeladaysto dacwaddii uu shalay soo oogay oo uu ku codsaday in dembi dhacay, in xasaanadda lagu qaado. Uu yidhi dembi baa dhacay, waxaan xaqiijinay buu yidhi in dembi dhacay, baaritaan baan samaynay. Waxaa jafafkii sharci ahayd oo uu ka jalay baarlamaanka ka mid ahayd xeerlaaliyuhu inuu dacwad ooga noqday, xukuumana noqday, xirana noqday. Tii dembigii marka uu galay oo khaladka ahaa yuu doonayaa inuu ka xeeladaysto oo yidhaahdo waxaan jaryakaanka guud baa dacwaddan idaariga qaadaya. Waxaan soo xusay qodobkii jawaad in wax dacwaa oo annagu ashtakaayo aan gudbinay aysan jirin. Annagu waxaan ahayn haddii la raaco sidii xeerlaaliyuhu uu markii horeba ku dacwooday eedaysanayaal, inaan marka annagii nalaka dhigo nala madax goosto oo la yidhaahdo warqad bay gudbisteen, runtii waa jaf. Islaamnimaday jaf ku tahay, dastuurkay jaf ku tahay, xeerarka yani habka ciqaabta iyo habka maaragtay nidaamkaba waxa weeye jaf bay ku tahay. Cumar Guux, Raadiyaha iyo TV-ga City, Jowhar. Mahadsanid Cumar. Howlgallo amniga lagu xaqiijinayay ayaa laga sameeyay magaalada Kismaayo ee Jubaland. Zekilof.
ciidamo kala duwan oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubaland ayaa howlgal lagu xaqiijinayaa amniga waxay ka sameeyeen magaalada Kismaayo ee maamulkaasi. Ciidamada ayaa howlgalku waxa ay ku baareen gaadiidka noocidiisa kala duwan ee isaga kala goysha xaafadaha magaalada Kismaayo. Afiyeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed ee Jubaland, Jaama Ahmed Xasan, ayaa warbaahinta uga warbixiyay howlgalka iyo waxa ay ku soo qabteen. Xaaladeedu waa la socotaa, shaqooyin ballaaran baa ka socda, shaqooyin amni baa ka socda, kuwa ay isku kaalmaysanayaan oo ay ka wada shaqaynayaan shacabka muwaadiniinta ah ee dowlad goboleedka Jubaland iyo ciidamada laamaha amniga booliska oo u heelan heegan buuxana ugu jira had iyo gooraale sidii ay ku sugi lahaayeen amniga dadkooda, dalkooda, nafta dadka iyo maalka. Shaqadaas waa socotaa, si wanaagsan bay socotaa, habeen iyo maalin baa socotaa. Waxaa la baarayaa gaadiidka, waxaa laga hubinayaa dadka gaadiidka isticmaalaya iyo kuwa rakaabka oo saaran intaba in la xaqiijiyo si loo sugo ay u caddaato gaarigaas iyo dadka wata kuwa saaran iyo darawalkiisu inay yihiin dad muwaadiniin ah oo aan dalka dhibaato iyo arbush iyo khalkhal midna aan ku samaynin. Cid kasta oo laga shakiyana waa waajibaadka ciidanku uu ku shaqaynayo si loo saxo ilaa sixitaan buuxa looga gaaro in la sii wado baaritaankiisa. Isla mar ahaantaas magaalada lafteeda waa dareemi kadhaa waxaa la laba jibaaray shaqadii iyo sistamkii amni oo ka socday. Waxaa loo laba jibaaray, waa garan kartaan xilliyada hadda markan la gelayo waa xilliyo siyaasadeed, waa xilliyo doorashooyin ay dalka kusoo fool leeyihiin, waa xilliyo cid kasta oo nabadiid ah ama caadaysata waxyeelada iyo dhibaateynta shacabka ummadda Soomaaliyeed ay ku talagalaan in ay sameeyaan dhibaatooyin assassination, mishino iyo qaraxyo iyadoo taas laga duulayo si looga badbaadiyo dalku uga nabadgalo, dadkuna uga nabadgalo. Waxaa la sameeyay in la laba jibaaro howlaha amniga oo dhan. Gaadiidka baaritaankiisa dadka kaliya ma ah, lama ogola xitaa gaari person ah oo aan bannaanka ka muuqanayn gudaha socodka ku jira inuu ka shaqeeyo magaalada. Waa amar taas ka baxay weeye, waa amar la faray ciidanka ammaanka oo ku shaqale, waa dareem ka dhaan, waa dariiq kasta iyo isgoys kasta iyo wada kasta iyo shid kastaba sida ciidamada ugu taagan yihiin iyagoo heegan ugu jira 24 saac 12 kaminkii 12 kumanaan taagan. Waana waajibaadka loo diyaariyey. Waxaana Ilaahay ugu mahadnaqaynaa in maantay Jubaland ay tahay meel ay ka jirto nabad, xasilooni iyo kalsooni qofku uu ku qabo meel kasta inuu ka danaysan karo, meel kasta murad kaga xirmana uu kaga soo fushan karo howlihiisa isagoo ku kalsoon. Zakariya Cusmaan Cabdi, Raadiyaha iyo Telefishinka City, magaalada Jawhar. Aad aad umahadsantahay Zaki. Qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka Saakay iyo Soomaaliya ayaan isla soo gaarnay saaxiibyaal. Inta aynu soo gabagabeynin barnaamijkan, aan dib idinkugu celiyo Cumar Guux iyo wararka caalamka. Aad aad umahadsantahay Abuukar. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya weerar lagu dilay Israa'iil ka tirsanaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo ay geysteen maleeshiyaad ilaa iyo haatan aan la garanayn waxa ay yihiin. Saraakiishan ayaa loo galay waddada iyadoona risaas lagu furay, taasi oo ay xigtay in dagaal kooban halkaasi uu ku dhex maray. Hase yeeshee, maleeshiyaadka hubaysan ee soo weeraray saraakiishan halkaasina ku dilay ayaa ilaa iyo haatan la xaqiijin. Wararka ayaa sheegaya in weerarka ka dhacay inta u dhexeysa Gureceel iyo Ballanbaloo ka tirsan Galmudug, waxaana saraakiishan gelinkii dambe la geeyay deegaan hoosaga Ballanbale iyadoona Saakay la aasayo. Laamaha ammaanka Galmudug iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa degmadaasi waxay ka wadaan dadaallo ku aadan hubinta sida ay wax u dhaceen iyo cidda ka dambeysay iyo tirada rasmiga ah ee weerarkaasi wax ku noqotay, maadaama ilaa iyo hadda la sheegayo in rag qaarkood la laasan yahay kuwaasi oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa saacadihii lasoo dhaafay uu ka warbixiyey wixii halkaasi ka dhacay, isagoona sheegay in Galmudug ay ku hoolan tahay sidii ay u ogaan lahayd waxa sababay weerarkan iyo cidda ka dambeysa. Dhinaca kale, madaxda Galmudug weli kama aysan hadlin weerarkan lagu dilay saraakiisha ka tirsanaa militariga Soomaaliya, waxaana wararka la helayo ay sheegayaan in saraakiishan loo dilay sababo la xiriira aanuuyin qabiil. Dhinaca kalena, war qoraal ah oo lasoo dhigay barta Facebook ee wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa lagu yiri ciidamada ammaanka Galmudug howlgal baahsan oo ay ka wadaan
deegaankii shalay falkaasi foosho xun uu ka dhacay waxa ay ku guuleysteen inay soo badbaadiyaan saraakiishii la weeraray qayb ka mid ah iyagoo ku raad jooga kooxii dilkaasi geystay si cadaalada loo horkeeno warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya isrisaaseen xalay ka dhacday magaalada caasimadda ee Muqdisho kuwaasi oo dhexmartay ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalka Soomaaliya waxaana xalay rasaastan xoogan laga maqlay degmooyin dhowr ah oo ka tirsan gobolka Banaadir rasaasta ayaa dhexmartay ciidamo booliis ah iyo kuwa militariga ah waxaana ay ka dhacday degmada Cabdulcaziis ee gobolka Banaadir gaar ahaana aagga xeebta Liido ma jiro wax khasaare ah oo laga soo wariyay dagaalkan kooban oo dhexmaray ciidamadan ka wada tirsan dowladda federaalka Soomaaliya isla markaana kala ah military iyo police waxaana wararku ay sheegayaan in lagu guuleystay in laga hortago inuu khasaare halkaas ka dhasho Soomaaliya iyo Talyaaniga ayaa heshiis ku kala saxiixday magaalada caasimadda ee Muqdisho kaasi oo ah iskaashi u adeega baahiyaha labada dal ee markaasi ay qabaan heshiiskan ayaa waxaa kala saxiixday wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud Abuukar iyo wasiirka xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Talyaaniga Marwo Emmanuel Dirre iyadoo uu goobjoog ka ahaa ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumadda Soomaaliya Marwo Qadiijo Maxamed Diiriye ayaa saxiixday dhankeeda dokumentari kaalmo bani aadanimo oo ay markaasii dowladda Talyaaniga ku taageeri doonto dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kaasi oo loogu talagalay in lagu taageero dadka barakacayaasha ah ee ku kala dhaqan maamul goboleedyada dalka ugu dambeyn qaar ka mid ah shakhsiyaadkii ku lug lahaa dilkiisa inasiyaankii ugu sarreeyay ee Iiraan ee nukliyeerka ayaa la xiray Xuseen Amiir ayaa TV-ga Al Alam waxa uu sheegay in uusan aboodin in uu faahfaahin dheeraad ah ka bixiyo arrintan sababo la xiriira amnigiisa awgeed balse waxa uu sheegayaa in kuwa dilka geystay aysan ka baxsan doonin cadaaladda gudahana weeyay inta saaxiibayaal wararkii caalamka aan debidin kugu celiyo Abuukareere iyo barnaamijka Saaka iyo Soomaaliya aadaad u maasan tahay Umar guud ahaan intaasi aynu ku soo gabagabeynayaa saaxiibayaal barnaamijka Saaka iyo Soomaaliya oo si toos ah uga maqleyseen idaacadda City xarunteeda magaalada Jowhar 89 MHz ee naga dhageysanayseen Jowhar iyo nawaaxi geeda online-ka baraha bulshada iyo barta internet-ka aan ku leenahay ee cityfmsomali.com barnaamijkan sidaad la socoteen waxaa idinla socodsiinayay anigoo Abuukar Cali Maxamed waxaa soo saaray saaxiibkay Cumar Guux isla Cumar ayaa wararka caalamka inoo akhrinayay saaxiibkay daacad dhanka iyo farsamada ayuu ka qaabeynayay inta aynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan Saaka iyo Soomaaliya midkiisa xiga waxaan idinkaga tagayaa sidaa iyo nabadgelyo ismadaafno.